mid kamid ah wasiir xigeenadii wasaaradda gaashaandhigga dawladda Soomaaliya ayaa waxa uu xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya ugu baaqay in ay doortaan madaxweynaha is leeyihiin xilligan Soomaaliya waas ma tabixin kara warbixin amurtaasi ku aadan waxa noo diyaariyay wariyaheena Axmed Yuusuf Suleyman oo magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya warbixin amurtaasi ku saabsan kasoo diray وزير كحوغينكي هوري وزارات ده غاشان لكا دولادي كميلغار كاهايد احنا قدوميها حزبيغا مدني مضي ديمقراطيه ده مضان سلاة عالي جالي وشير جرايد مغالا ده مقدشو كو قبطي ايا كهالي حالة ده سياسيات اي ودن كو مرايو قدومي سلاة عالي جالي ايا كودالي لاي حكومة ده هاتا وقتيغي دود ماضي اي هوغان كو وها حسن شيخ محمود اني كو قدرتتي ان وقتيغي لو تلقالي دور شدائي كود عضو iyo sidoo kale musuqmaasuq baasan oo hareeyay doorashooyinkii labada qal ee baarlamaanka waa kan mar uu arimahaasi ka hadlay doorashooyinka soo socda waxaad ogtihiin 2016 inay qorshuhu ahaayeen laakiin markii dambe oo aan anaga dareenay waxaan u bixinay insha Allah election inay tahay oo aan qorsho ay ku jeeyeen ta aysan jirin haddana waxay gaartay 2000 قبيل تربا إيدما وحقبت كيسنا أن أغيني وحا نوصو بحدا إنو أولا جيديو هنتدي قرنك أنو ولي أن لما يسنا وقت وإغار لما هذا مركا وحان ربا إنا قبيل ترو دول كي دولد إنا الإبسد وحي كهاري hantidii maguurtada ahayd iyo taamagtii aan maguurtada ahayn intaba waqtigii iga dhaca aanan dhameystirane halaygu sii daro aan dhameystirne ay ka dhiganta ugu dambeyntii waxa ummada Soomaaliyeed uga bariyay Ilaah inuu ka dulqaado abaaraha baasan ee waddanka ka jira ugu dambeyntii waxaan leeyahay Ilaahaygi macbuudahay raxmada arkaha nooga sii waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu roob degdeg ah oo umadeena meel kasta oo dalkeena ka keeno Ilaahayna uu nagu gacan siiyo inaan raxmadiisa uu nasiiyo waxaan leenahay annagana dunuubteen Allah naga cafiyo Axmed Yuusuf Suleyman warbaahinta SBC magaalada Muqdisho